وحشيري وريكتام صوص على معرمة فرهما بشكل ذي هرجليان. جودي ده هوله جود جديد كي تكنولوجيا ده كلها وكل ده سمال لنا يا ما انت كل الله قاتي. وزير وزارة إسكارسين تيا تكنولوجيا ده سمال لنا وهرن يا مسؤولين سر سوا كتر سوا وزارة داسي. كلان كلا وضع دينا عده مرايو هامي زحاق وراي سياسة عادة بدان قاتي مركيو صور دمادي وحاور فديان كلا هاللي إسلامر كان فافاهين دير يكسي وحيابيها كلان كاسي كغا وضع هاللين كدوميها قودي دا هولها قود قاديد كيا دكنولاجيا دا قولها وكلا دا حلي من حرسي عبدالله حرسي ياسي دو كلا وزيرك وزارة دا إسكارسين تيا دكنولاجيا دا سومالي لان وحن مانتا هال كان حاق وراي سي ياس براشو ويارني وزيرك وزارة دا إسكارسين تيا تكنولاجيا دا runtii shaqo badan ay naga dhaxayso wasiirka halkan wuxuu naga siiyay xog ballaaran shaqada ay wasaaradu qaranka u hayso wuxuu xog ballaaran naga siiyay shaqooyinka fara badan ay hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiim ah nolosha hadda aynu ku noolnahay maadaama hadda aynu ku jirno waqtigan tiknoolajiyada casriga ah aadka loo isticmaalayo runtii waxaan ku faraxsanahay inaan wasiirka wax badan isla garanay inaan wasiirka isla garanay in xeerkii tiknoolajiyada aad iyo aad loogu baahan yahay runtii aan aaminsanahay in wax weyn ka qaban doono isticmaalka social media iyo guud ahaanba tiknoolajiyada qaranka wax weyn u tayeyn doono runtii xeerar dadka oo ah hantigal la u sameyn doono xeerar dadka control doolana u sameyn doono oo aan laga maarmin runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha aad baan ugu shaqeyn doonaa runtii waxaan sidoo kale aan halkan uga faa'iideysanayaa wada joogan wasiirkan wada joogno aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dawladda in laga faa'iideysto wasaaradda qaybteeda tiknoolajiyada oo wax badan loo daayo wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantarosho waxaan halkan kulan aad u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud gaadiidka iyo tiknoolajiyada ee golaha baarlamaanka oo run ahaantii wax badan isla garanay waxaan kaleey warbixin ka siinay howlaha wasaaradda haysa qaranka oo uga horeysa ka faa'iideysiga tiknoolajiga kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaa kale guddiga aad bay mahadsan yihiin waxay kale noo muujiyeen wada shaqeyn fiican sidoo kalena maadaama baarlamaanku cusub yahay baarlamaan daayar ay yihiin ay fahmayaan arrimaha tiknoolojiga wax badan baan wada qaban doonaa aadna ugu mahadsan yihiin kale wixii warbixin ayaga siinay idinkuna aad mahadsan tihiin hal qodob ma ku dari lahaayo waxaa jiray wareegtaam soo saarna arrimaha fariimaha bisha koodeeda hirgelayaan dad badan madaxa aad uma eegin wareegtada kale shirkadaha aan ka wada shaqeynay waan diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgelin lahayd kale waan ka soo doonaa aad mahadsan tihiin Ibrahim Joker CBI TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland